ceeb weyn ayaa ka taagan isdiiwaangelinta guddiga doorashooyinka. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka oo maalin dhaweed hadlay ayaa sheegay in ilaa iyo haatan aysan helin dadkii loogu talagalay inay isdiiwaangeliyaan. Diiwaangelintu waxay socotaa muddo ku dhow 3 bilood iyadoo ilaa iyo haatan xataa dad u dhow 1 milyan ama nus milyan dad u dhow ay isdiiwaangelin. Tirada guud ee gudoomiyaha uu sheegay waxa ay gaaraysaa ilaa 300,000 kuwaasi oo hataa qaarkood sida uu sheegay aan la hubin. Dadka qaar waxay sheegayaan inta dadka isdiiwaangeliya ay gaarayaan ilaa 200,000 oo kaliya. Magaalada caasimadda Muqdisho waxaa ku nool in ka badan 4 milyan oo qof. Hadse yeeshee dadweynaha inta badan way iska diideen inay isdiiwaangeliyaan iyadoo markaasi gudoomiyaasha degmooyinka ay soo qasbayaan dadka ay rabaan. mid ka mid ah dadka deegaanka oo maalin dhaweed wareysi siiyay mid ka mid ah warbaahinada ku yaala Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in iyagoo tacsi u jira ama iyagoo tacsi u jeeda banaanka markaasi diiwaangelinta la soo dhoobay dadkii tacsida u jeeday isla markaan lagu qasbay inay isdiiwaangeliyaan. si kasta oo guddiga doorashooyinka uu dadaalay iyo si kasta oo ay markaasi wacyigelin ay u sameeyeen ayaa haddana waxa suurtagal ah in dad ku dhow 1 milyan ama nus milyan ay isdiiwaangeliyaan. 200 in ka badan ayaa isdiiwaangelisay taasi oo ka dhigan in xitaa guddiga doorashooyinka aysan ku dhaqaaqi karin doorasho dadweyne. Magaalada Muqdisho oo guddiga doorashooyinka uu ka howlgalayo muddo ku dhow 1 sano ayaa dadweynihii iska diideen inay isdiiwaangeliyaan. Jaamacadihii ayay tageen, iskooladii ayay tageen, meel kasto ayaa la tagay, haddana waa isdiiwaangelin layihiin dadkii. taasi waxay ka dhigan tahay in doorashada dadweynaha aan lagu mideysnayn isla markaana dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ay og yihiin in guddiga doorashooyinka waxa ay wadaan ay yihiin wax maalayacni ah oo aan markaasi suurtagali doonin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii loo gudbiyay dadka isdiiwaangeliyay tiradooda aad u carooday waxaanu guddiga doorashooyinka ku amray in ay shaqada ay qabtaan ilaa ay ka gaarayaan 1 milyan oo qof. taasi oo markaasi ilaa iyo haatan la leeyahay dadweynaha ku dhaqan caasimadana ay si cad u sheegeen inay isdiiwaangelin doonin. maamulada degmooyinka ayaa wax walba ay sameeyeen waxa ay markaasi keen waayeen dad ku dhow 200 oo qof oo 200,000 oo isdiiwaangeliyay. hayse yeeshee dadweynaha waxa ay sheegeen in qaarkood la qasbay kuwii isdiiwaangeliyay kaararkii ay jeexeen oo guddiga doorashooyinka dib ugu laabanayaan ama xaruntii isdiiwaangelinta dib ugu laabanayaan. dadka isdiiwaangeliyay tiradooda waxaa lagu qiyaasay 300 iyo 200 in ka badan. hadse yeeshee dadka kaararka iska jeexay ayaa kala bar tiradooda lagu qiyaasay dad ku dhow 60,000 oo qof kuwaasi oo sheegay in la qasbay. fadaaxad weyn ayay dhex taagan yihiin guddiga doorashooyinka maadaama dadka isdiiwaangeliyay tiradooda iyo dadka la raba inay markaasi codeeyaan ay isu dhaweyn. haatan guddiga doorashooyinka uu sheegay in ay markaasi dadweynaha ka laayihiin dad isdiiwaangeliya. madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi doonayo in doorasho dadweyne uu qabto ayaa u suurtagal ah in dadweynaha caasimadda kaliya ku nool diiwaangelintooda ay si hufan ama si cadaalad ah u dhacdo maadaama dadka ku dhaqan Muqdisho ay banaanka iska dhigaan doorashadan halka dhinac u raran oo markaasi loo maleeyo inaysan dhici doonin maadaama xubnaha mucaaradka dawladda banaanka ay ka joogaan. mucaaradka dawladda oo kuwa ugu miisaanka culus oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Cabshukuur Warsame oo ah hogaamiyaha urur siyaasadeedka ama hogaamiyaha xisbiga Wadajir isla markaana maalin dhaweed magaalada caasimadda Muqdisho ay ku qabteen shirar jaraa'id oo ay kaga hadlayaan xaaladda siyaasadeed dalka, doorashooyinka lagu mideysnayn iyo isdiiwaangelinta qasabka ah ee ka socota degmooyinka gobolka Banaadir. arinta ugu weyn oo dadweynaha ku dhaqan caasimadda sababta isku diiwaangelin laayihiin ay tahay waa 2 arrimood oo ah dadka intooda badan la barakiciyay oo guriyihii ay degnaayeen laga barakiciyay isla markaana doorashadan iyo isdiiwaangelintan banaanka ay iska dhigeen maadaama dawladda ay u xanaaqsan yihiin oo ay diideen in markaasi ay codeynta ama diiwaangelinta ay ka qayb qaataan. halka dadka kalena ay sheegeen in dadka sababta isku diiwaangelin laayihiin ay tahay in mucaaradka iyo dawladda ay isku dhacsan yihiin isla markaana waqti uusan kaga lumin diiwaangelintan uu la wareegayo ama diiwaangelintan uu wado gudoomiyaha isaga laftiisa muranka xoogan uu ka taagan yahay ee markaasi xubnaha mucaaradka dawladda ay si weyn ugu soo horjeedaan. si kasta oo ahaata
hadalka gudoomiyaha guddiga doorashooyinka maalin dhaweed ka soo yeeray maalintii shalaad ka soo yeeray ayaa banaanka dhigay ceeb weyn oo ah muddo 3 bilood diiwaangelin socota in dadkii la rabay isdiiwaangelin wiligeed meel kasta oo doorasho ama wadan kasta oo doorasho lagu qabanayo ma aysan dhicin diiwaangelin gaaraysa ilaa muddo 3 bilood ka badan taasi oo ilaa iyo haatan heerka dadka isdiiwaangeliyay hataa aan lagu dhawaaqi karin doorasho u dareera aragtida nala wadaag sideed u aragtaa hadalka ka soo yeeray gudoomiyaha guddiga doorashooyinka muddo 3 bilood ah diiwaangelin socota in dad ka yar 300 ay isdiiwaangeliyaan 300 kun ay isdiiwaangeliyaan taasi oo ka dhigan in dadweynaha caasimadda ay iska diideen in doorasho dadweyne ay aadaan maadaama doorashada muran uu ka taagan yahay aragtida nala wadaag muuqaalkana share dheh haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo filowna soo dheh waa maasintiin